مشروع جمال ما يلهبتين مقام سرود مدنا عليه مشروع جمال ما يلهبتين مقام سرود مدنا عليه عدادة هذا كده ذلك المال وحبرتي جنة هذا بنان كواي xarunta horumarinta qoyska ee guriya samo oo muddo dheer soo gardaadinaysay udub dhiga dhismaha qoys cusub oo Soomaaliyeed kuna guuleysatay rumaynta riyada lamaanayaal badan oo caqabad ay ka haysatay guurkooda ayaa soo bandhigtay system cusub oo ka qayb qaadanaya fududeynta isxulashada rag iyo dumarka guurdoonka ah guurdoon website iyo application cusub oo fududeynaya xulashada dooqa labada qof ayaa lagu soo bandhigay madashan oo ay ka soo qayb galeen culimaadiin bahda waxbarashada mas'uuliyiin dhaqaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada arday ka aflaxday jaamacadda Muqdisho ayaa muddo sanad ah ku howlanaa sameynta website-ka guurdoon engineer Ayub Ibrahim Abdi ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda website-ka guurdoon system kan waxa uu yahay system loogu talagalay in uu fududeeyo dhalinyarta guurka maadaama guriyo samo ay qayb ka tahay meelaha ugu caansan sistamiyada noocaas ah hirgeliya ayagoo ah static ama wax loo yaqaan ayagoo warqada ama qaab maan wala u shaqeeya marka in loo bedelo hab systematic ah qofka asagoo ka soo dalbanin ama uusan iimaanin xaruntii guriyo samo inuu si online ah u soo dalban karo barnaamijyada ay qabtaan ama shaqooyinka ay qabtaan qayb ka mid ah ayuu yahay marka systemka wuxuu fududeyn doonaa guud ahaan guurka sidoo kale systemka waxa uu ilaalin doonaa ama ilaaliyay dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta intaba uu ilaalinaya dhinaca kale shaqo Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah mashaayiqda waaweyn ee sida weyn looga garanayo Soomaaliya oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in website-kan uu door wanaagsan ka ciyaarayo fududeynta lamaanayaasha isdoondoonaya application kan hadda national ah uu soo bandhigay oo guurdoon oo runtii anigu waxa ka mid ahaa culimada lagala tashaday runtii intaan la sameyna macluumaad fiican layga siiyey qaabka uu ku shaqeynayo applicationka marka aan fiiriyey qaabka uu ku shaqeynayo waa qaab waafaqsan shariicada islaamka iyo anshaxa aadaabta islaamku u dejiyey dadka muslimiinta ay ku dhaqmaan nidaam waafaqsan ayuu u samaysan yahay kuma aanan arkin wax yar oo dhaawacaya akhlaaqda islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed wax dhaawacaya haba yaraatee kuma jiraan sidaas awgeed application-ku wuu noo furan yahay geesta kale guddoomiyaha midowga jaamacadaha dalka maxamed maxamuud biday iyo guddoomiyaha dugsiyada gobolka banaadir cabdulqaadir maxamed xasan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay website-kan cusub ee loogu talagalay in lagu fududeeyo xulashada guurka barnaamijkan isaga wuxuu ka tarjumaya waxa weeye qoys dhis waa qaran dhis marka waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan weeye waa barnaamij dhalinyarada aad iyo aad ay uga faa'iideysan doonaan waana wax muhiim ah waxaan soo dhaweynaynaa hal abuurka xarunta guriyo samo runtii ku soo biirsay mashruucan qurubda badan qoysaska Soomaaliyeed kordhinaayo markay kordhaan insha allahu tacaala taran oo kordhaayo oo wad wanaagsan iyo qoysas tayaalana ay kusoo baxaan guryahiimo sida la sheegay caqliga iyo sharciguba ay soo dhaweeyeen hawshan quruxda badan ay hal abuurkeen xarunta guriyo samo waxaan rabnaa insha allahu tacaala soo saarkooda sanadkii iyo sanadaha ugu horeeyaba inaan arki doono haddii ilaahiimo agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo caruurta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka soomaaliya faadumo maxamed cali ayaa iyaduna ka hadashay madasha waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo wax walba oo insaan loogu mahadceliyo ugu mahadcelin lahaa bahda guryo samo iyo inta ku kaalmaysa howlaha muhiimka ay bulshada u hayso intaas markaan kasoo tagaa dowladda soomaaliya waxaa u qaabilsanahay in horumarinta qoyska si gaar ah ayuu ii taabanayaa mashruuca guurdoon iyo websaytkiisa iyo howlaha laga diyaariyey iyo dhammaan howlaha guryo samo ee wado oo lagu horumarinayo arrimaha qoyska ugu dambeyntii guddoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee guryo samo axmed abshir geedi ayaa kulanka soo gabagabeeyey barnaamijkan guurdoon ahmiyadiisa waa in si sahlan ay dadka guurdoonka calafdoonka isku helaan iyadoo xogta labada qofood aada loo ilaaliyey oo lagu kalsoonaan karo
waxaan u mahadcelinaynaa hormuudka kuliyadda computer science jaamacadda Muqdisho iyo ardaydii barnaamijka naga gacan siisay oo muddada sanadka diyaarinaysay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Gateway Technology oo barnaamijka iyadana fududeysay iyo isbitaalada kale ah Samakaal iyo Marwa Fertility oo iyagana barnaamijka door ku lahaa qabsoomadiisa xaflada maanta aan daah furaynay. Barnaamijka Guurdoon waa website iyo application Play Store-ka lagala soo degayo oo si sahlan lamaanuhu isku xulan karaan. Baahida keentay in barnaamijkan aan furnana dalabkiisa ayaa nagu batay muddadii 6 sano ahayd aan shaqaynaynay ayaa dadku aad noo soo weydiinayeen haddii ay ahaayeen kuwa qurbaha jooga iyo kuwa qaranka jooga. Intaba waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inay si wanaagsan uga faa'iideystaan dadka Guurdoonka insha Allah. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin ay bilad sharaf lagu doonsiiyey ardaydii muddada sanadka ah ka soo shaqaynaya inuu soo baxo application-kan fududeynaya xulashada ragga iyo dumarka Guurdoonka ah. حسن كافي حج محمد شبل لتي في مقدشو.